أنت وزير كرة وحيري مقبل كبحين إن رجيا الكل اللي يقول لي يا مدد الشعب كي يقري هذي كروا هذا اللي حجوك تها كفي بعد عبيسي دتك نوع اللي وانا يعني سكا يا قلسي دتك اللي مانا إلهي هون حريستو وكحونا هرنتي فعليا نوا وموتين دونا إن أنا مارت كحونا هاي وحي ما أنت أنا جورو ومشوق إن أنا كفي كل يوم كعبنا إن أنا تلك أنا كشقي نسي لو حرين لها أيان وشونا ciidan kasto oo dawladda ama meel kasto joog ama shacab ahaado ninkasta qorigiisa maanta waajib weeye inuu qaato anaguna diyaar baana garabka taaganna een xilli baane een dadka shacabka waxay wadaan kacdoon dhagax bi adeegsinaya waxa ugu badan ee adeegsinaya waa dhagax xabado ayay ugu jawaabayaan dhagax kormaad qoriga qaadanaysa waa su'aal waan qoriga awl buuxsinay habeenay maalin baan sidana haddeerna waxay noqonaysaa qorigi u dabeeyay inaannu qaadano oo gacan bir la iskaga qabto runtii halkan waxaan ka sheegayaa in aan hubka lagu leenayo magaalada Raasacaano ama shacabka Raasacaano uu ka yimid wadanka Djibouti beebeyaasha iyo qoryaha si toos ah xuduudda lagu soo gudbiya waxaan aanbaareynaa dawladda Djibouti Ismaaciil Cumar Geele inuu hubeynayo maamulka gooni goosadka ee shacabka Raasacaano ku leenaya dhigoodi xalaasaday 118 qofna ku dilay runtii arintaasna waa arin mudan in laga hadlo Ismaaciil Cumar Geele iyo dawladdiisa waxa leenahay arinta ha ka waantoobdo dhammaan ciidamada uu hubeynayana ha ka daayo iyo dibku ku hayo xariirow markasto ay dhacdo ka dhacdo ee deegaamada SSC ama soo la noqoto ama boohod la noqoto ama laascaano noqoto sidana ayaa warbaahinta ula hadashaa yani ficil kale ku xigina ma sameysin yani hadalkaaga miyaan la oran karin iska hadal uu weeye oo bulshadii lagu soo doortay ama talaysay waxba uma haysto maanta ma taagna hadal fagandi maanta ma taagna hadal ficil bay maraysaa ficilkan uu muuqan doonaa insha Allah ficilki xiliban ficilku uu muuqan ficilku uu muuqan doonaa insha Allah taala waxaan rajaynaynaa in labada gaatamada isla tago ficilkaas wuxuu noqon doonaa xiliban ficilkaas dagaal buu noqonayaa xabad anaguna diyaar baan nahay inaan dagaal iyo xabad galno oo qorgeyga qaadno waxaan la dagaalamaynaa dadka dhiga Soomaali xaashada